السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تقييمها بدن كلنتي وناس وحن سمعنا موفي رياكشن بريها نجوي جوا بدل لما كان فيلم حيس بدن داو إنه إسلام مركي بو يدا وتدان فرقه هران دبعان كسو سمعنا رياكشن كدي بو إن اللي وذا جا سين أسكول سو عنا مركا تونايد وحن داو إنه فيلم كوي توم بلود أن سوين زرهات كي زرباتش كي ود موفي ور فيلم كوا نودا هي ندت كي داو ذا نوا أمان هندي واكدر جيل لكن أنا جي إم مدن سوين كوي توم بلود جيو السينما مال لها بلا إن كنا على وانا إكارز هذا كونا فيلم كي فكرة فعلا أنت قتلنا وحنسوي إن إلا إن مدادة عن سيد أي نقص الدين لنا سأقول القادم وضم بنت واحد ني هذا نا سيم لك داد وادول قادم أول مستي هذا الحكاية اللي أنت كوي إتهم بلاد إلا ما منث ما أنت كنت على سوي إن زر هاد كذا ربط كي يعني وارد إن كنت دالنا فيلم كان هرتا أفر حدق أن سي فور ستار موفي حتى أفر حدق يبرق وقل ما أنا يعني وحواي شيء كوي إنك بوليوود كان جعل هاي واجور فيري فرلا بس جعل لك هذا شيكو واقعي اه روم كوم اه جعل ودت ايموشنال فاميل ك وحول بو برودكت كونتنت او بوليوود صح ايا كودا ودا زار هادك زار باشك هادا كوم جيران انت مغالا لا اد هسه قروح بدن او مقاله مغالا قروح بدن لما تجين مغالا عادي لا جوغي شيكاد لك سيده قابك او دغي دايركتر كلا كسمن او تكر اي اي غدن او غاب هادا زار هادك زار باشك ماركا في سنس وح عصبه كرادين شيكوين كي لي قانو لكن قفل بابا سكريبتي او هست يسدو وحا سو عادي كو خرنتahay marka laxman utkar waxa film kan qaab ku agaasim afar xidig ibar u qalma director kan favorite director iska comedy hadda kor wuxuu sameey Luca to be a good movie kartig arin waxa wala jeneen criticism wuxuu ku xijiin mimi what a movie extraordinary movie 5 star film kaas waa film ki criticism oo tig laga daawado urka qaadiso calooshada la kariyay sanad dhibaato badan la kulmays awalisay ku qaadatay national awal ay ku qaadatay bilada badan ku qaadatay this movie ana زرهات كه زربش كه سر على قان وحوله كاره ادي گرت عنقه اسك عيال نعنع او ستار كيدس كه والدين تد حالا علم والدين تد بولیوود کس دارن ستار كيدس هر لگه ولی مرکه زرهات كه زربش كه سر اون دشی و حکم دیگه انت هدی کدی سر على قان نمر نهی کار حواه ستار كيدس و اسخرابیس کس گشت جلیان عادیه نبندن کس ولی تو لیبو لکس من اوت کار کو آمانه گه ولی کنفرنس و اوسی کنفرت زون که گشی سر اون دشی you can't imagine ویکی گوش ندوا nin meesha hoos kasoo bilaawa nin oo filimada uu soo jilay 2014 iyo 2013 ee Bollywood soo galay caawi ee film iska yari mazan film la dhahay iyo waxa iska sameeyay tartiibtii subordinate uu jilay dag waa soo tilaab soo soo tilaab sida haddana heer wuxuu maraba kaliis oo filimada gadaaya zarahadke zarabajke sam bahdur asab uri surgical striker solo movie hid laga dhigay blockbuster laga dhigay markii kan waa tilaab sa marxalad dheer oo soo maray marka filimkan u soo laab saxbiyal runtii anoo aad u macaan sanad iga dhamaaday زرهات که زربچ که هر آدم کارن کشی که سال جون سنت کار تیم زکی می دیو کار قبطین شرکتی ل ایا سیمبل فیلم که دب عن لول فاقی و زرهات که زربچ که حکومت سین ویکی گوش سر لقان لمانو وای فامیل کودی کرد حنولیهین اسکدانی را وحی وقت اوینا یا مدب عن جانس کود شرکت سین سوس اسکسوت رو هدن صوت و ترینشنال هندی وای میل اندور حالا ود جوگا گریگ ولا ود دگنی های سریت لول کلا وحی اوجال اولیال جادر اسکود دگن انت قف كمرة أجدا براي بس معناها مجرته وقت انت لو ذقات المسكسور لو أن يروى آلي سو بانين وحاس مجر نو براي بس مرفق قبلنا وحي يقلب سنة يعني سواني وسامك مجر كرنا ما حال قوري ما راسن إيو كوي عمرك في أشياء قرشو وكنا دولة طبعا لما نياش كلا تجا مرك كلا تجا عمل قوري هدا قف الراس دو هلا قبلنا انت بنوا على السينا هدي لفر قرشو هيك شقينا مرك بيبينين اسفران سي قرو هلا مرك برسس كاس ودعه لبعت ده اللي كل ما يان نلاش هذا جلايان sida wax isku bedelaan sida xaaladda ay ku noqonayso wuxuu filmka hadba xaaladda ku dhiba inaba caadi maaha laakiin filmku waxa waa emotion kan haywa sababta ogaada filmka romcom kali ma aha xitaa very emotional way wuxuu ka hadlaa xitaa sida ay muhiim u tahay family in well connected waa dadka guusha qoyskii sida ay isugu xiran yihiin ultimad xitaa wuxuu ku dhamaana qaab very emotional ah directorkaas filmku ka shaqeeyay sababta ay ديكي غوشل ديلي سميها برد سميها حانو سانيس ايضا قريغ اللي قد دوه ده مركي عد قريغ اهلان او انها انها وحان اسكوفر نفورين كبانو نغا اها كلي وحان نغا اها تسان قريغ اوهلنو نفس اوهلنو وان ترتيب تي انك اردح بحانو باشا ان لكالس كار قريغ انتاس ليغا دولة نسيسي ورير اديغا بحاوا عد وحادا مقول درتي سابرو بلاما ماش كدا عايمت كميدا قرابات عد كميدا كليك كوشل هبرد سميها ديلي سميها اديغا هبرد سوايا وحالاقي قوانايا وماشي كودا اسبيتال لقينا يا وحالا بيرك تدباتن بقول كي يمشقينا بروبلينك ابتيجي جودي قبل ما مد قبل حالا محنا وقري سبحان كي قري ولا هيا سو ولا جوري عن يعني قوة النور نهدي حنو سنت ولا حاس كي وح قصب وحماه سر راس مالك هاي سنو جوري جوري إن لك جذين قانا سكدي بنا حاس كي اللي قد داوي أنا وحاس ده هو ده المهان يا رياسن كلا تجين جوري عن أنفعها ودن جوان
guriga aan naga dhaxay ana isku day u dhahay problemka ana xalisano marka dadkan heer waxay joogan wiig guusha sare halkan ceeb ku noqonay waalidiinta heer waxay taagan yihiin ayagoo xanuunsan oo waliba ku sugan xaalad caafimaad qatar badan u geeriyoon karaan inay ilmaha dartood uga tanaasulaan sida ilmahaana British maanta dhalinyaro isguursana gurigan anfacaha ku noolaadaan noloshaas ayaa dabcan loo qoray ayagana waalidiinta ka carreena guri raadsadeen marka sida loo kala fog yahay wuxuu filmku tusaa marka sida waalidka always micnaha meesha wax ka fiirinaya dhalinyarada ay ka fiirinayaan inay aad u kala duwanta ultim waxay dhahayaan guriga ma u baahninbo waxay iska siinaa mid waardiya siina waxay dhahayaan niyo guriga adiga qaado annaga waxaan ku faraxsannay meeshii aan ku nooleen waalidiintan dhexda ka galaynaa dhaheen sheekadu waxay cajiib ahayd marka abtiga xataa wuxuu leeyahay guriga afar darbi muhiim ahan oo lagu nool laakiin waxaa muhiima qalbiga iyo qanaacadaasi isugu qanacsan yihiin marka very point muhiim waxaa ku jira filmka aad iyo aad u fiican xitaa waxaa kusoo jeedinaya viika guusha sare halkan waxaa mar dhexmaray xataa confrontation waa iska hor imaanayaan gurigii la rabay in la helo lacag shan lagaalan karaba lacagtii asna waxba uusan jaafa eedan waxbay shaqeynay waxbaa la isku daraa ninkii lacagta ka qaatay laaluushi waxaas musuqmaasuqa la xiraa guri la-aana ku dhaceyso labada waa isdagaalaan fiig guusha wuxuu le adaa sabab u aheed oo idhahday qorshahan keentay aan isfurno iyo maanta mar cidnaana keentay buuqii dagaal waa isdagaalaan xataa marka confrontationkaas markuu dhacay saal alqaan sida u jilas she is good bay wanaagsantahay laakiin xoogaa waxaa muuqato overacting zaa'ida ka muuqato gabadha waxaa waaye ma bisla laakiin filmkan waa disha walaa diiradii xaqada laga hadla gabadhan waxaa waa banaanka iskeenta maba ahama gabadhii marxalada kala duwanee soo martay in termos acting muxumo filimada qaarkood she is good waa fiicnaad qaarkood haddii mid baan lawada sameyso ee waddan meera maal lahaa amazon brim lasoo geliyo fariintiisa waddaniga ahay oo imran hashimi garab siinaya excellent performance u disha caadime kana ilan ka horreeya saarahadka zarbadka koyi tombrodka ahaa kahor ahay gabadhaa marka jilliin waa baratay hadda kadib waxaa waaye waa ka baxday ciyaal nacnac waa ka baxday waxaa waaye star kidis maahane banaankii ku dhacay sida wax u jilaysa ma maleyn karta viki guushal standard performance ninkan waxaa wax kasta uu keen sheeruuqan filimkiisa dankii ogeen muuqaal yaro kooban uu ku lahay inuu awaadka ku qaatay zamba hadduur iska daa sida u jila uuri iska daa sida u jila ninkan waxaa waa performancigiis extraordinary waa hadda this one zarahadkee zarbadkee markaa daawatada fahmaysaa wax kasta inuu jili karo emotionka angry xanaaqasu u jilaayo mannerismka oo shactirada uu sameynayo wax kasta ninkan filimka uusoo u jila caadi maaha marka zarahadkee zarbadkee waa iska simple movie simple story well connected ee aada ola fargalaayo ku taabanaysa dareen ahaan aad ku dhalinyar qofka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay waa sax waa gooni nolol space gaas gaar iyo privacy waxaa iska jecel yihiin hooyadii aabaha inay qol gooni degaan fadhiga kaal iska arag ilmihii qol loo helo martidii qol loo helo waxaase ay ku riyoonaysa alqaan laakiin nolosha lagu nool yahay waxay tahayba ceesho milixa leh dadkii dhan buu isku dhex jiraa noloshaasaa lagu soo kor lagu soo barbaaray ayay dabcan gabadhaan diidantahay laakiin hadhow filimka ultimadiis isla familkiile usoo laabana markay arkaan guri waxba inuusan ahayn oo ka fiican yahay ee qalbiga laisku furo iyo jacayl ka dhexeeya good movie directorka waxaa wuxuu soo qaatay arrin jirto uu ka hadlay situational xaalada hindi ka jirto ee caalamka idil ka jirto spacing family ku yar waa noloshaas waa lasoo wada mar way jirtaa hadda inkastoo hadda xoogaa modern la noqdo apartment waxaasi la keeno guryo waxaa deganaan jiray iska soo horjeedi waxaas iyo privacy aan lahayn filooyinka xataa horumarsan ma jirin noloshii horaa si u fiican marka la fiirsha xataa hadda dariskii lama xariiriyo si markii loo fiirsha haddii la imaa apartment dadag laiskama warqabo adduunyada waxaa qof walba tiisa ku xiriirto walaalka iyo walaashaada ka warheyn xataa oo qof kasta waxaa hadda la leeyahy adduunyada la joogo marka la fiirsho hebel ma caafimaad qaba ha waraniyo intaa muddo kadib markaa saaxiibka is aragtiino sheekaystin waraayi waran ha wallahi haddii caafimaad lagu kala maqnaa alxamdulillah waala ilaaha naga hay waxaan iskugu soo wacano meeshaasa hadda la marooya laakiin awal waxay aan jirta waa la is marxabaysan jiray waa la iska warhayn jiray qofka xaaladda ku sugnaa la ogaa waa la iska warhay seeta xitaa qalbiga u fiicantahay waxaan ka hadlayna hadda nolosha jaalanjig aan ku jirno anigaa ka mid a dadka oo inuu eeda qaada ay ka mid tahayo qaraabadii lama xiriirsho walaalkii ehelkii saaxiibadii dariskii waxay noqota jantar qof kasta tiisu qumanaysa qoorta isugu jira markii las arkay muddo waxaa la leeyay wallahi qalbigaan isku hayna maahane ilaahay ha nagaha le waxaan isku soo aadn not right sax ma aha sax ma aha dadka waa inay iska warhayaan in dabcan iska warqabo lais wareysto lais booqdo ehelka iska warhayaan ma jirto marka arrintan waxaan ku kabaa marka filimku ay ka banaan tahay waa maadaama idinka weynaa inta badan dhalinyar ay ugu xiran tahay waxaan ka wadaa war qaraabada la xiriirsho ehelka hala xiriirsho walaalaha la xiriirsho xiriirka qofka markaa xiriirisid waxaa waaye waxaa laga qaadaa qalbi wanaaga laga qaadaa naxariisaa laga qaadaa culaysaa kaaga degaayo marti hadday kusoo boqoto xataa hadiyad ilaahay kuusoo hibeeya waayo guriga wuxuu iska noqonayaa wuxuu galaa jawi degan iyo martida waxaa naxariista wadataa waxaawa marka waa idin dhiirigelinaa zarahadkee zarbajka meelaa noo yaal laakiin filimka waxaan ka baranaa waxay tahay saaxiibayaal in filimka uu ka hadlaayo dadka hadda dhalinyarada joogaanba inay ku fikirayaan markay nolol samaysanayaan we have to live each other labadeena
iyo shan qol aan wada degno labadeena bisa isku bahan buuq marna barbale marabno dad marabno labadeena waxa laga fikiraa labadeena iyo berit maxaa iman doona bis uu keeris waalid iyo walaal iyo waaba laga cararaa reality hadda jirta waa laakiin that's not good mo wanaagsan barakada iyo raxmada iyo waxay ku jirtaa iyo mawadada waxay ku jirtaa in dadka ehelka laga warahayo iska warqabo marka privacy-ga sax waa uu fiican yahay dadkan privacy lahaana wax ku gaarn lahaa laakiin dadka ehelka waxa kula qaybsadaan hal iska warhayo taasna waa dhihina aan iska warheyno team Zeki Media aan iska warheyno waalidkii walaalkii iyo walaalaha iyo qaraabadana hal xariiri aqyaala taasna waa iga dardaaran marka zaar hadka zarbajkan afar xidig barasi qofkii daawana la falgal qofkii aan daawana hasooda wada saaxiibyaal waa hubaa inuu filmkan ka heli doontiin wax cusubna kuma arkiisin normal Bollywood sheekooyinka la yaqaan like refreshing eh content sax ah waxyaabo waaqici lagu soo daray jilinka heer sare very emotional leh sax xitaa fiican u leeyahay goob waaqici lagu jiray good movie ninkayga ana waa ka helay marka saaxiibyaal waxaan siiyay 4 xidig ilaa 4 xidig in bar u qalmo marka ninka idin ku soo celiya commenting in ka dhiibta xasuusina hadii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channel-kan subscribe dabcan noosan nagu soo biir waana kulan dambe hadduu Alla idmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.